bishii abril ee aanu ka soo gudubnay labadeedii ayaa goor habeenimaha waxa uu dab ka kacay suuqa waaheen ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Dabkan oo dhowr maalmood halkaasii ka holcay ayaa baabiyay dhul dhan oo ay ku yaalaan meherada noocyo kala duwan iibiya, waxaana marka la isku daro hantida iyo adduunka ku burburaya lagu qiyaasay lacag dhan 2 bilyan oo dollar. Marka laga yimaado hantida halkaasi ku burburtay, ma jirto cid ku nafweyday, hase yeeshee dhowr qof ayay ka soo gaareen dhaawacyo yaryar. Lacagtan oo aad u badneyd waxaa weli lagu howlan yahay sidii loo soo urur lahaa, iyadoo maantana guddiga qaaraan ururinta suuqa si warbaahinta ay la hadleen iyaga oo yidhi lacagta annaga na soo gaadhay maalintii horese waa ogeydeen. Lacag baanu ku baaqnay, aanu madaxtooyada kaga baaqnay lacagtaas bar kamid wayna soo gaadheen, bar kamidina weli nama soo gaadheen. Wixii na soo gaadhay ama iyaga ha ka yimaadaan ama dabidaha ka yimaadaan waxay idinka arki doontaan webpage-ka markaa furtaan ee akhridaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabkii ganacsatada, aynu garanayna mar walba ganacsatadeena waaweyn kaalintay ka qaateen hawsha iyo lacagtay bixiyeen baaxaddeeda 700,000, 600,000, 500,000 oo dollar. Waanu garanay intay laag tahay lacagta miisaanka intaa leeg. Waxaanu iyagana u sheegaynaa ganacsatada Soomaaliland ee Ilaahay waddankan wax ka siiyey ee weli aan lacagtii lagu qoray bixinin, iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, tanitii laga hareeyey maaha, waa ogeydeen dhaawacayna gaaray intuu leegyahay. Waxaanu idinka sugaynaa waa qorantihiine, nin waliba wixii ku qornaa haddaanu xataa bixin karayn wax la ku dhow inaa uu bixiyo. Dabayaaqadii bishii aanu ka soo gudubnay EME suuq ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa isna uu dab xoog badani ka kacay, kaas oo ay ku burburtay hantii aad u badani. Dabkan ayaa ka kacay suuqa Banaadir, waxaana halkaasi la sheegay in hantii lagu qiyaasay ilaa dhowr milyan ay ku shuf beeshay. Jigjiga bishii Maarj ee isla sanadkan ayaa iyana dab uu qabsaday suuq ku yaalla magaaladaasi, kaas oo ay ka dhasheen khasaare baaxadlihii. Lama sheegin khasaaraha dhacaynta uu leegyahay, hase yeeshee waxa uu ahaa dab waxyi la soo gaadhsiiyey dadkii ku ganacsanayay suuqaasi. Magaalada Garissa ee deegaanka Soomaalida Kenya waxaa isna dhowaan suuq ku yaalla qabsaday dab baaxad leh, kaasoo geystay khasaare u badan dhinaca maaliyadda. Waxa uu ahaa dab ay dadka deegaanku si weyn uga naxeen, maadaama waxa meesha ku goobtay ay ahayd hanti ummadeed. Guryo ku yaalla magaalada Jabuuti iyana waxaa dhowaan qabsaday dabkaasi oo waxyi la soo gaadhsiiyey. Aynu ku laabanay Soomaaliland, waxaa 24 saacadood ee u dambeeyey oo dab la xaalihi ka holcaya kaymo ku yaalla gobolka Sanaag, gaar ahaan Gaaxida iyo xeryaha Mooliga. Dabkan ayaan weli maara loo helin, waxaana socda dadaallo lagu daminayo. Duqa magaalada Xirgaabo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa halkaasi kormeer ku tagay, waxaana ilaa hadda daminta dabkaasi ku guda jira ciidamada booliska ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kayn Axmed ayaa isna waxa uu ka hadlay dabka ka kacay buurahaasi, waxaana ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ku amray inay ka qayb galaan sidii loo damin lahaa dabkaasi. Waxaan amraynaa markaa imika ciidamada dhammaan amniga ee Soomaaliland, militariga iyo booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha inuu isaguna ka soo baxo dhinaca mayd oo kor u soo baxo, ciidamada kalena ay dusha kaga dhaadhacaan. La soconaa dab baa ka qarxay gobolka Sanaag, dhinaca buurta Daalo, galbeedkeeda Waqooyi. Dabku waxaynu ognahay inuu masiibooyinka qaran ka yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynay inuu dabka inaga soo damiyo. Meesha uu dabkaasi ka qarxay waa dhulkii bilicda iyo quruxda lahaa ee gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waana meel maritaankeedu aad iyo aad u adag yahay, waa buuro iyo laag. Marka ugu horreysa waan ugu mahadnaqayaa, waan ku ammaanayaa maamulka degmada Meyerka iyo gobolkaba kaalinta ay ka qaateen, iyo guud ahaan dadweynaha reer Sanaag, ciidamada qaranka ee booliiska iyo militarigaba qayb weyn bay ka qaateen, gurmad fara badan bay ka galeen. Dabka xadita intii lagu guuleystay saaku haddana dib u sii qarxay. Arrinkan waan ka wada hadalay meeyarka iyo barasaabka labadaba. Waxaan isla garanay markaa barnaamijka ay ku howlgelayaan iyo waxyaalaha ay taakulaynta ka dhiganayaan, iyo intaasna waanu isla xaqiijinay inay gobolkooda ka abaabushaan. Dowladda dhexana ay qaybteeda maxaan ku irahdaa ay kala qaadanayso,
waxaan amraynaa markaa imika ciidamada dhammaan amniga ee Somaliland militariga iyo booliska ciidanka ilaalada xeebaha inuu isaguna ka soo baxo dhinaca mayd oo kor u soo baxo ciidamada kalena ay dusha kaga dhaadhacaan iyagoo kaashanaya populationka iyo maayarka iyo barasaabka gobolka iyo dadweynaha reer Sanaag marka waxaan leenahay aynu xoog isugugada geyno waana meel aanu gaadiidku inoo tageynin dabdamiskeenuna aanu gaarayn ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu aad iyo aad inoogu gargaaro si kastaba haatee masiibada dabka haya sanadka 2022 ka simayhina dalalka Somaliland, Somalia, Ethiopia, Kenya iyo Djibouti oo ka mid ah wadamada ku yaala bariga Afrika. Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kuugu sameysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku sameysay shirkadda Telecom kushuwa 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Kushuwa nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Kushuwa 1 dollar oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Kushuwa 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Kushuwa 1 dollar oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah. Kushuba $3 oo hel 8 GB oo data ah. Kushuba $5 oo hel 25 GB oo data ah. Kushuba $10 oo hel 50 GB oo data ah. Kushuba $15 oo hel 130 GB oo data ah. Kushuba $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 Afrigees ka faa'iideeyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telecom tayawa Telecom